Somalia isku day doorasho qof iyo cod markii ugu horreysay maaha, waxaana mar waliba wax ka beddelkeeda iyo in doorasho qof iyo cod la qabto saameyn ku lahayd hadba maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe go-aanka kama dambaysta ay isla gaaraan, iyadoo baarlamaankii tobnaad ee aan ka mid ahaa doorasho qof iyo cod oo annaga aan u codeynay madaxweynihii xilligaasna uu dictareeta ku soo saaray ayaa haddana maamul goboleedyada haddana iyaga wax ka bedelay oo doorasho dadban in la aado haddana ay isku raaceen ayaga iyo dowladdii dhexe. Marka hadda waxay ku xiran tahay sida ayaga haddana ay ka dhigaan haddii fulinta iyo baarlamaanka iyo madaxweynihii isagana ay isla qaataan maamul goboleedyadana ay ku raacaan waa wax suurtagal noqon kara, haddiise laakiin haddana sidii shalay oo kale ay noqotane wax weliba waa la filan karaa. Marka sidaasi ayaa waxaan qabaa inaan waqtigan u dayno bal baarlamaankana marka la geeyo iyo waxa uu ku bedeli karo iyo waxa uu ku raaci karo iyo maamul goboleedyada oo ayagana ay noqon doonaan kuwa kama dambaysta ee wada ogol la filayo inay go-aan midaysan wada qaataan iyaga iyo guud ahaan hay-adaha dastuuriga ah. Dad badan oo Soomaaliyeed dhowrkii sanadood ay ugu dambeeyey ee dalka burburka ka soo kabanayay markaasi ruuc qarniga ku dhan ama ka badan umnasiib maysan u yeelinin siyaasiyiintooda waaweyn xilalka sare ee dalka inay ka soo muuqdaan, oo laba reer oo qura ayaa u tartamayay xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku babadalayay. Doorashada cadii qof ee la leeyahay Soomaaliya way ka dhici doontaa, ma dhaami doontaa, oo ma laga yaabaa in ay noqoto doorasho sax ah oo dunida ka dhacdo oo Soomaalidu idil siyaasi waliba oo nasiib u yeesha uu ku soo bixi karo, ama mid ahaatan dadbaneed oo kaarka loo bedelay ama magaca ayay noqon kartaa? Waa maxay tuhunka iyo dareenka aad qabtaan? Isku horta waa su-aal jawaabteedu ayadu ay tahay wax beri waxa dhici doono wax qofka bani aadamka ah inuu iska saadaaliyo mooyaane isaga aanan dhihi karin sidaasay wax noqon karaan, waxaa yeelay waa wax cilmul ghayb ah. Laakiin dhaqanka Soomaalida ayaan ka duuleynaa oo ayada muddo sida aad sheegtayba ay ahayd in maaragtay madaxtinimada waddanka hoggaanka sare inay ahayd mid ay u dhaxayso beelo oo markaasi inta badan soo noqnoqonayay haddii mid ay noqoto madaxweyne, midda kalena iyada inta badan ra-iisul wasaare ay noqonaysay. Marka laga reebo lixdameeyadii oo mar isbeddel ka yimid, haddana taasina aynan dhicin xataa inay sii waarto oo ay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya ee xataa doorasho si aanan fiicnayn oo ku shubasho oo ay dhacday 69-kii in lagu dilay maaragtay madaxweynaha markaasi xilligaasi uu ahaa marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 21 sano markaa kadib ay keentay in dalka military uu ka taliyo uu hogaaminayay marxuum maaragtay Maxamed Siyaad Bare. Marka burburkii wixii ka dambeeyeyna xaaladda waddanka ee jabhado iyo ay abuurmeen iyo siyaabihii kala duwanaa ee dib u heshiisiinadii la qabanayay mar weliba iyadana waxay ay ahayd sida hadda aad tilmaamaysid inay kusoo baxayeen beelo oo markaasi iyaga laba ah haddii mid madaxweyne ay noqoto midda kalene inay noqonaysay ra-iisul wasaare, haddaan afka ku ballaariyane waa beelaha hawiye iyo daarood. Inta kale marka loo fiiriyane waxay iyagana ay isku jaangooyeen in gudoomiye baarlamaan ay beel qaadato oo digley marifla ah, isla markaasna wixii iyagana la hadmaala maxkamadda sare iyo markii dambe aqalka sare iyagana ay kusoo biirtay inay beesha direed la siiyo, beesha shanaad oo ururis ah oo duudka Nabi Aadan ku kulma oo beelo Soomaaliyeed ee aanan shaqo isku lahayn laysugu keenay oo la yiri waa beesha shanaad iyagana haaf ah oo nus laga dhigay, ayaa iyagana la yiri waxay yeelanayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo aanan loo eegin tiro iyo tayo,
iyo intaba maartay ee deegan hadba markaasii qofkii ayagana ee loo garto intaba ay ahayd mid sidii markaasii iyaga dadka markaasii ka fuuli karta waxa la doonayo inay sidaasi ku salaysiiyaan awood qaybsiga. Marka haddana sidii weli iyadoo xaaladda Soomaaliya aan dareemayno marxaladaha hadda aan wajahayno iyo sida ay wax ay yihiin, haddii alle xaggiisa ay kasoo ahaato, kolleyba waa wax marka iyadana ay noqon karto wax markaasi ugub markii ugu horreysay haddii labadan beel qof ka baxsan ee uu noqdo madaxweyne oo uu nin digri manafla uu noqdo ama nin dira uu noqdo ama nin beesha shanaad uu noqdo oo aan ka ahayn labada maanta ee ayaga isku bedelaya. Marka taana hadda waqtigan u daynaynaa, laakiin maadaama bisayl siyaasadeed aanan muuqan caalamka, waxaan ognahay markaad soo qaadatay dowladaha maanta ugu waaweyn ee Mareykanka number one uu ka yahay, inuu nin afrikaana ee kasoo jeeda asal ahaan Kenya inuu ka noqday madaxweyne. Laakiin Soomaaliya maadaama ay tahay meel qabyaaladu ay aad u halakaysay, xaaladana aan dareemi karno sida ay tahay, waa wax iyada kolleybo waqtigeena u dayna ay ku wanaagsan tahay, laakiin aan sahlanay waayahay. Markaanu taa kasoo gudubno gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka taagan duruufaad adag iyo sidoo kale colaad sukeeye oo deegaano badan oo gobolkaasi xilligan dhinacyo maleeshiyaad isku hor fadhiyaan. Xiisadda gobolka maxaad kala socotaa oo dagaal beledyada dhinac waliba oo deegaanada gobolka ka mid a xilligan ka taagan? Waa mahadsantahay cabdigutaaxow. Mar kale adiga iyo Shabeellaha Hoose, runtii aad wax looga xumaado ayaa waxay nasiib u yeelatay iyadoo Ilaahay nimco barwaaqo gobollada Soomaaliyeed, midka ugu maanta la dhihi karo waa safka hore ayuu kaga jiraa marka laga soo qaado dhulka maanta ee beereedka ama haysta maaragtay bad iyo maaragtay marka kale dhinac maaragtay xoolaha maanta nimcooleyda. Yacni maanta gobol noqon lahaa haddii uu helo nabad iyo horumar, yacni waxa afka carabiga lagu yiraahdo salatu lwada, dambiisha maanta qadada ama cuntada ama Soomaaliya intuu ka bato adduunka meelihiisa kale ee la gaarsiin kari lahaa, ayaa waxa uu maartay u yeeshay nasiib in marwu waliba uu ahaado gobolka mid shaqaaqooyin, caqabado, horumar la-aan iyadoo dano gaar ah mar weliba dad ka fushada mooyaane weli dad u adeega gobolkaasi horumarkiisa ka shaqeeya, nabadgelyadiisii ilaaliya inaanan la helin, oo mar welibana dowladihii xataa kuwii lixdameeyadii ilaa yowmana hada talyaanigii isticmaarka ahaa in gobolka mar weliba dhibana uu ahaa siyaasado guracan isdiidan, dagaalo sokeeye iyo dhulboob iyo wax aan maanta runtii dadka deegaamadaasi ku nool oo hadda sideeda degmo markii adiga midba midda kale aad soo qaadid waxa iyada kaga dhoo iyada kaga maaratay horumarsan tahay aanan jirin. Dhibaatooyinkaasi ayaa gobolka maaratay ayay ku habsadeen, waana gobol u baahan in dhibaatadaasi sidii wax loogu qaban lahaa ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan dadka ku nool halkaasi iyo dowladda Soomaaliyeed, ama ha noqoto heer state ama ha noqoto midda federaalka. Waayahay, dayac ayaa ka muuqda sida aanu ku ogaanay Baris ay sameysay Shabeelle. Xaaladda gobolka xitaa marka laga soo tago colaadan dowlad goboleedkii Koonfur Galbeedna, siyaasiyiintooda qaar waxaaba lagu eedeeya ku milanka dagaalka, halka dhinaca kalena lagu eedeenayo xubno siyaasiyiin oo xilalka haya baarlamaanka Soomaaliya colaad hurinta inay qeyb ka yihiin. Waa maxay xalka ugu wanaagsan ee dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gobolkan bulshadiisa lagu badbaadin karo? Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Baiska waa sidaa tilmaantay siyaasiyiin iskaga soo horjeeda arrimo oo marka aan ka fogeyn masaalixda marka ay ka dhex arkayaan inta badan ayaa doodaha marka adiga aad dhinacyo badan aad eegtid ayaa waxaad arkaysaa dad ku hadlaya magaca qabaa'ilo
oo ayagoo markaasii isticmaalaya lahjado oo aan runtii aad maartay u qallafsan oo ayagoo markaasii ku adkaysanayo in gobolka inuu yahay gobol oo maaragtay iska ah mid aanan lahayn jiha iyo maaragtay iyo dhinac maaragtay dadka deegaankaasi ama gobolka maaragtay ee shabeellaha hoose oo saan horey usoo sheegay gobolada Soomaaliyeed ee kuwa ugu barwaaqaysan ee strategically meesha uu ku yaallo xataa lagu tilmaami karo Suez Canal ee maaragtay aynu u yahay xataa aan horey wax badan ama Baabul Mandab, taasna markaan leeyahay caasimada maanta Muqdisho ayuu daris la yahay gobolka asaga iyo shabeellaha dhexena bayaadir waatii la isku dhihi jiray. Maanta haddii aanan gobolka nabad aanan ka jirin wuxuu saameyn adag ku yeelanayaa runtii caasimada oo albaabka ugu weyn ee inta badan xoolaha iyo maaragtay zaraca beeraha kasoo go-a ama khudraarta ama ha noqoto furutiska intaba inay tahay xamar waxa iyada ay ku tiirsan tahay labada shabeelle oo shabeellaha hoose iyo shabeellaha dhexe, iyadoo amni ahaanna sidaas oo kale ay tahay ayaa haddana ma jirto baydhabana iyada waxa maanta ee loo gudbiyo baay iyo bakool. Haddii dekedda maanta Muqdisho ay wax kaga soo degaan meesha ay gudbaan oo ilaa iyo Kismaayo ee waxa ayaga gaadha waa dhulka haddii maanta ee la maro oo ay tahay meesha isku xirto shabeellaha hoose, haddana sidaa iyadoo loo ogyahay kama muuqato waxa la yidhaahdo saan soo xusay horumar. Dadka waa dadka ee maanta ee ugu nabadda jecel, waa dad dadka ee in la wada noolaado oo ayaga diyaar u ah. Waa gobol taariikh fog leh oo dagaaladii markaad eegtid ee isticmaarka nala galay ee safka hore kaga jira. Waa gobol maanta ee dadkii taariikhda ku galay halgankii ee SYL meesha badi ay kasoo wada jeedaan inuu gobolka yahay gobolka sidaasi ee Ilaahay maartay u siiyey maaragtay magaca. Haddana waa gobol sida uu yahay uu ka haray gobolada kale ee Soomaaliyeed ee haba yaraatee wax maanta la dhihi karo oo sustainable development ee afka qalaad lagu yiraahdo maaragtay ama tanmiya mustadama inaanan jirin. Haddana ay weli dadkii ay dadka ee maaragtay ee hadda ay la kulmayaan weliba barakac oo beerihii dadkii ee tabcanayay NGO iyo si gurcan maaragtay oo ayaga ay uga falgala oo dadkii beeraha ee dhammaan aad moodid in loo soo rarayo kamam iyo maaragtay xeryooyin oo ayaga ee la rabo in meeshaasi magacyo oo beeraha oo ayaga inta la yiraahdo waa lagu quudinayaa lagu baabi'iyo maaragtay wax soo saarkii ayaga ay ku magac lahaayeen. Arrimahaas oo dhan ee dagaal gudaha iyo dibadda oo aad arkaysid dowladda Soomaaliyeedna dhaqaal ahaan xataa iyada duulaan looga yahay, haddana ma jiraan siyaasiyiin u fakaraya ama gobolka inta badi u damqanaya. Keliya hadda ayay noqotayba beryahan dambe ina sida aad sheegtay in ay noqdaan waxa ayaga ay ku doodayaan ama waxa ayaga ay inta badan ayaga ay isku dhaafsanayaan media inay tahay dagaaladaasi iyadu ay tahay midda hadda beryahan dambe ee aadka saameynta ugu leh gobolka oo aad arkaysid xataa hadda inay soo dhaaftay siyaasiyiintii ay militarigii aad arkaysay saraakiil oo ayaga ee labisan oo ayaga magac qabiil ayaga ku dhaaranaya ama ayagana dhinacooda dagaalka inay qeyb ka noqonayaan ayagana ku hanjabaya waxaasoo dhan oo runtii ay ku tahay culays adag oo gobolkan oo weligiis ahaan jiray gobol nabadeed oo haddii ay tahay maanta meelaha ugu badan walaweyn oo ay tahay magaaladii aan ku bishay oo xudunteyda ay tahay oo aan ku soo barbaaray aan wax ku bartay dugsi quraan iyo iskool maartay ilaa waxbarasho heer dugsi dhexe maartay iyo hoose aan ku soo qaatay. Maanta yacni waxaan arkayaa oo aan ka xanuunsanayaa in dagaalo oo dhulkii nabadda ahaa ayaga loo caana cabi tagi jiray ama inta la aado maartay xataa marka la doonayo guur gabdhaha iyo wiilasha intay tagaan ayaga isku soo meersan jireen in maanta goob colaadeed laga dhigayo oo aan dhibkan hadda uu soo kordhay kariya wixii ka dambeeyay burburkii ay tahay mooyaane waxaasi aana laga aqoon deegaankaas. Sidaa iyo si lamid ah ayaana meelaha kale qoryooli iyo inta kale iyadana sidaas oo kale ayay lamid yihiin. Marka Bayskow gobolka waa dhibane, dhibanana wuxuu u yahay dadka daraha daarka ah ee ayaga gooni keliya doonaya inay ka manaafacadsadaan gobolka mooyaane aan ugu maqnayn waxa la yiraahdo horumar iyo dadka dhibaatada haysata sidii wax loogu qaban lahaa
taana dawladda loogaga fadhiyo dhexe ee federaalka ah iyo maamulka koonfur galbeed inay wax ka qabtaan waxna ka bedelaan arrimaha ka socda gobolkaasi ee runtii aanan ahayn wax maartay ee runtii la qaadan karo. Professor Maxamed Cumar Dalxa, aad baad u mahadsantahay. Sidoo kale. Mahadsantahay. Sidoo kale. Mahadsantahay.